Dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay kicinta dadka deegaansada dhulalka danta guud si bulshada Soomaaliyeed ee maamulkaasi ku dhaqan loogu shaqeeyo. Dhulku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga barakiciyay dadkii deganaa maamulkaasi ayaa laga hirgelinayaa dhismaha maxkamadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland, taasi oo baahida loo qabay ay ahayd mid aad u sarreysa. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad goboleedka Puntland, Cawil Sheekh Xamuud, ayaa sheegay in dadka shacabka ah ee degan dhulalka danta guud inay isaga kacaan si loogu adeego bulshada ku dhaqan Puntland xilli meelaha qaarkood ay ka jiraan baahiyo loo qabo in la helo adeegyo dowladeed oo dhammaystiran. Maxkamad la'aan ay haysay ama meesha ay ku taallo dhismo maxkamad la'aan ay haysay ama meesha ay ku taallo ay tahay meel runtii aan munaasib ku ahayn maxkamaddu inay ku shaqeyso. Waa aragteen sida ay tahay waxyaabaha ku gadaaman iyo sida maaragtay ay meeshaasi aysan ugu habboonayn inay maxkamad noqoto. Dhulkan sida wasiiradu sheegeen dad ayaa laga kiciyey, markii horena meel dowladeed bay ahayd, ka kaleeto guryihiisa iyadana waa la dumiyey oo jaamac dhagadheera ayaa ka mid ah oo isaguna si tadawuca u ogolaaday in la dumiyo, isagoo ogolaanayay ama rabay in danta maxaanku yidhaahdaa guud uu u tanaasulo. Dadka kalena saasaan ugu baaqaya, wasiiradu ugu baaqeen in la banneeyo meelihii dowladdu ay lahayd si dowladda wax loogu qabto. Maxkamaddani laba qaybood laba fays ayay ahaanaysaa. Hadda fayska hore oo badan ayaa la dhisaya, waxaana dhisaya kambanigii qandaraaska ku helay, waxaana ku moonati garaynaysa oo la soconaysa injineerro ka socda UNOBS oo hadda injineerkii uu nala joogo oo annaga safarka nagula soo jiray UNOBS ka socday. Waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo dhisme mulaa'im u ah inuu maxkamad noqdo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada xilligan dhismahooda bilaabay xarumaha aan helin dayactir ee ay ku shaqeeyaan maamulada ay hoos tagaan ee dalka. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.